بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوضي الكسو دواد ورقة صومالي كيبولو إذن كاقي مانا يستدي أهم غالد نيروبي أنا عبد الله أحمد علي أنا ودي أراقض بدات قداوان دون تان كود وقدور كرون وحا كاميدا مدعين فرمادي رزل زار الربلا يا وحا يشين كلان كيودي يقول ريتان يمركي وسيحو قيستي خلاف كالبدا حافيز shirka khamiis la ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaanka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble ay heshiisku yihiin dib u dhac doorashooyinka dalka. Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada xubnaha aqalka sare ee ka dhinaa kadib markii maanta 4 senator oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad gurdhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garowga balse ku soo dhawaada qadarro adeegga bulshada. Madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa markii ugu horreysay si fool ka fool ah isoo arkay tan iyo markii uu xoogeystay khilaafka labada xafiis. warkan waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleeban Haaji Axmed Raage. Waa ay kala qoosteen labada xafiis meel fogna waa ay kala joogaan. Gabi ahaanba rajadii bulshada ayaa meesha ka sii baxday tan iyo wadahadalladii ugu dambeeyay ee fashilmay balse hadda warar cusub ayaa soo baxaya. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu soo shaac baxay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa xalay si fool ka fool ah isku arkay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. labada mas-uul waa ay kulmeen iyaga oo khilaafkoodu joogo meeshii ugu sareysay. Wararka kulankii xalay ayaa waxay sheegayaan inuu la xiriiray Salaan iyo Sulab Xaarid, waxaana labada mas-uul ay muujiyeen isu soo dhawaasho iyo in ay doonayaan dhammaynta khilaafka dhexdooda balse laguma sii dheeraan kulankii xalay dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ilo kala duwan oo u dhuundureera labada xafiis ayaa xaqiijinaya in kulankii xalay aan lagu soo hadal qaadin khilaafka iyo qodobada caqabada ah ee laga gudbi waayey, balse waxaa arrin weyn loo arkaa inay soo fariistaan labada mas-uul oo tan iyo bishii Sebtembar uu soo tagnaa khilaafkooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in lagu ballamay kulamo kale si loo ambaqaado wadahadallada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa 16-kii bishii Sebtembar waxa uu sheegay inuu hakiyay awooddii ra'iisul wasaaraha, taas oo muujisay heerka khilaafka labada xafiis inkastoo uusan fulin go'aanka fulla Soomaaliya. Waxaa horay u qabsoomay kulamo xal loogu raadinayay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana fashilmay dhammaan iskudayadii dhinacyadaasi la isugu soo dhaweynayay. Khilaafka ayaa salka ku haya qodobka cadaalad u helidda kiiskii Grand Tahliil. Qodobkaas ayaana loo arkaa mid aan si fudud loogu gudbi karin. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay ka go'an tahay cadaaladda igran tahriir faarax. Haddaba su'aashu waxay tahay, farmaajo iyo Roble hal aragti ma ku wajihi doonaan kiiska igran tahriir faarax? Saleeban Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada xubnaha aqalka sare ee ku harsanaa maamulkaasi kadib 4 senator oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga waa Beri Aadan. Waa Beri. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey 4 kursi ee ka harsanayd 8 kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. waxaana 4 kursi ku soo kalbaxay Xasan Daahir Yarow, Leila Nuurbaax, Ibraahim Awgaab iyo Maryam Faarax Kadiye. Sidoo kale howlka doorashooyinka waxaa goobjoog ahaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo korjoogteen kale oo ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay maanta soo dhammaystireen xubnaha aqalka sare 4 aqal ku dhinayd dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Doorasho hufan oo xalaal ah oo qurux badan oo aan ku wareerin oo si raaxa leh oo macaan noogu dhammaatay bay ahayd. Alla bahadiisa ka sokow baarlamaanku waa mahadsan yahay. Waxaa kale oo mahadsan akhyaarta ka soo qayb gashay ee kala duwan ee obtay fariska ahaa heer dowlad goboleed iyo heer bulshaba. waxaa mahad gaara iyadana aan u celinayaa guddiga ka socda federaalka ee hirgelinta doorashooyinka
oo aan jeclahay halkan inay kelmad ka oran doonaan waxa kale oo mahad aan u celinaya gudiga xalinta khilaafaadka ayaguna kelmadda jubbala waxa uu halcelinayaa madaxweynaha oo absolutely si aan la qiyaasi karin oo sharaf iyo ciso iyo ixtiraamkii iyo wanaagii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen maanta muujiyey oo keenay shan gabdhood oo tartamayo laba kuraasta loo xiray iyo gabar wiil la tartantay taasna waa farxad gooniya iyadoo laga yaabo dad badan inay maanta wadnaha farta ku hayaan oo dhahay Jubbaland armay hal gabar keentaa maxaa farxada inay yimaadeen shan gabdhood oo tartamayo oo aan hal gabarna ka habsaamin hal gabarna ka maqnayn hal gabarna ayna ka tanaasulin taas iyadana waa wax lagu farxa oo farxad gooniya noo ah waxaa kale oo aan dhammaantiin leeyahay reer Jubbaland waxaan umaleynayaa aqalkii sare maanta uu naga dhammaaday una soo xirmay waana wax ilaahay loogu mahadiyo inuu noogu dhammaaday si nabada waxa noo dhiman oo aan sugnaa siduu guddoomiye siyaad sheegeen waa golaha shacabka kolleyna ani waxaan umaleynaya faadimo ahaan wax badan inaan sarki doono isla joogi doono kas inta ayaan ka shaqayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo shaqo wanaagaa quruxda badan oo maanta aanu korjoogtaynayay oo aad u wanaagsan un baan rabaa berina inay noogu dhammaato waana mahadsantiin dhammaantiinna waa beri aadan waa beri Soomaali Cable Kismaayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale waxa uu ku gacan sayray go'aanka maxkamadda ICJ ee guusha ugu badan ay ku raacday Soomaaliya warbixintan waxaa eegaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho Suad Cabdicaziz Daahir madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ku gacan sayray xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qaybo badan oo ka mid ah suudinta badda ay ku muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aankaasi uu waxyeelayn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal Uhuru waxa uu gabi ahaanba ku gacan sayray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay muranka badda ee la sheegay in ay fadhiyaan gaas iyo kheyraad kale oo dabiici ah isagoo sheegay in arintaasi isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalkiisa ayna halis gelin karto ammaanka geeska gobolka Afrika hadalkan ayuu ka jeediyay xaflada dabaaldega maalinta halyeeyada oo ku beegneyd shalay Kenya ayaa wali ku qancin go'aanka maxkamadda adduunka ICJ waxayna ku guuldareysatay damiceedii ahaa ku qabsa ku qadimeyside iyada oo wali doonaysa kheyraad aysan lahayn waana markii labaad uu iska biyadiido Uhuru Kenyatta go'aanka maxkamadda adduunka ICJ Suad Cabdicaziz Daahir telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya warkan waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha iyaga ismaaciil aadan bariise ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa gudoomiyay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dib u howlgelinta gudiga gurmadka abaaraha amniga guud ee dalka iyo caabuqa COVID-19 ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kula dardaarmay wasiirada inay sida ugu habboon ay gurmad degdeg ah u gaarsiiyaan goobaha laga soo sheegay abaaraha si loo caawiyo bulshada soomaaliyeed ee abaarta ku dhufatay ra'iisul wasaare roble ayaa sidoo kale wasiirada waxa uu faray in la dedejiyo habsami u socodka doorashooyinka dalka shirkan oo isbuuc walba maalinka khamiista ah dhaca ayaa waxaa ka soo dhex muuqday wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ka oo muranka taagnaa xilka loo magacaabay ismaaciil aadan bariise telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho qoysas danyar ah oo degan dhabarka dambe ee asluubta ayaa ka cabanaya dhulboob xoogan oo ay ku hayaan shakhsiyaad samaysay dukumiintiyo been abuur ah sida ay hadalka u dhigeen waxa ayna sheegeen in goofkan ay ka dhaxleen waalidkood iyaguna ay ku ilmo dhaleen dadka cabanaya iyo duqowda dhaqanka deegaanka ayaa cod dheer ugu baaqay madaxda dalka inay arrintan wax ka qabtaan waxaan nahay dadka ku dhashay gooftan oo gooftaana lahay saddex fac afar fac ayaan degannahay ilaahay kuma daraaday dadaa sheegtay inay halkan asluub ay haysato goofteyna anaga iskale dhulkeenna anaga ku dhaqnayn nolosheenna waa cidaadan waa isaragnay intii dukumiintiyo feega oo la diiday oo hore loo joojiyey wateen maxkamad iyo meel walbaan loogala soo xukumay dhulkeenna waxay ku eedeeyeen inay asluub haysato shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiinna ma jiraan dhulkeenna anaga deganayn nolosheenna intaan ku dhasho kusoo dhammaaday
ilaahay ku daraaday waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan ragaan warqadaha wata ee guriga ka dhex qaylihaayo goofka anaga joogno anaga degan caruurteena anaga caruur ku dhalnay anaga nagu dhalay aabahay lagu dhalay abkoogay lagu dhalay afar facan joognaa goofkan oo meeshan ku yaalo asluubina naga ma dhicin dawladda kale naga ma dhicin waxa inay naga dhacaan rabaan dadkan oo warqadaha beenta wato warqada beentaana waxay ka qabaysaa meeshan male maadaama aan goofleynahay oo abka abnahay oo awoowahay ku dhashay oo aabahay ku dhashay anaga ku dhalanay waxaan u baahanahay dadkaas in la ka qabto dadka qalin shubatada beeloodinka sida uu degdegta badan in lakaaga qabto dhulkayna inay anaka naga barakaciyaan u baahan barakacna ka yeelmayna kama yeeli doono wax alla waxay leeyihiin waxay aan aragnana male ka dhalataa weligeynba ma maqale weligeyn allahayn ma maqal sano sideetan maana jira mana maqal mana arkin nimanka sheeganaya asluub inay wax ku leeyihin asluub dhulkeeda waa kaas waana u woodan yahay hay-adan dhulkan annaga abka ab uga soo jeedno annagaana iskale ciddaan kale heshiinayna male nimankaas waa nimo warqada feega wato wax aynagu leeyihin male taliyaha asluubta haddii wax ka doonayna haka doontaan oo bilahi towfiiq waxaan sheegaynaa meeshaan u nimiday oon u taagannahay dhulka asluubta dhabarkeera ah nimanka siyeetan iyo siyeed iyo siyeetan iyo sagaalkii sagaashanki wata inaan waxba ka jirin wax waaye ra ee sheegaya wax jira inayna ahayn dhulkaas hay-adaha dowladda iyo hay-adaha garsoorka meelaan la geyn ma jiraan qof kastaba waxay tiri aniga wax jira inayna ahayn markay arkeen ey iyo waxa waaye idaacad iska wata inay guryaha nyiis kula xidhaanay haddii ka qaylaayaan dowladda ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsahaynaa hadda maanta waxa waaye talada oo soomaali isaa gacanta ku hay inuu laba indhood yeesho inuu laba dhagood yeesho qof kastoo war iska sheegta hadda warkeeru in la daba raaco maa laakiin waxay isku haysato waa in la arko middaas waa middaas sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo farabadanayay isqabqabsiga u dhexeeya dhulalka siiba xilliga kala guurka ah inta lagu guda jiro iyadoo dad badanina ay ku hanti waayeen halka kuwo kalena ay ku hantiyeysteen maxamed cusmaan daahiye somali cable muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble ay heshiis ku yihiin dib u dhaca doorashada dalka warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdulaahi yariiso doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood ayaa socotay muddo ku dhow 3 bilood iyadoo weli aysan soo dhammaystirmin xubnahaasi dadka qaar ayaa ku sababeynaya daaha doorashada xubnaha aqalka sare in ay sabab u tahay khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha balse aragtitaa ka duwan waxaa qaba xildhibaan idriis cabdi dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay sababta doorashada hakad kugu yimid waqtigaasi dheerna ay u qaadatay doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintaasi ay iskaga warqabaan islamarkaana ay doonayaan in waqtiga ay ku dheereystaan waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka 54 xubnoodoo aqalka sare hal sanaa la haystaa maxaa u malaynaya 275 oo qof oo 275 qof oo xildhibaanada ah oo baarlamaanka la rabo in doorashada ay soo galaan waxay qaadanaysaa dhowr sano afar sano kale ay sii qaadanaya waa kutalagal loogu talagalay waa heshiis ay ku heshiiyeen wey ani hadda dadku waxay leeyihin waa isdagaalsan yihiin dowladdii madaxweynihii waxaa isdagaalsan isdiidaayo amaro kala duwan ay soo saarayaan waxa waaye qawda maqashi waxnaha u qabanay waa heshiis waay hadda kor waa tuu dhahay dadka maxaa la lahay meesha laisku dagaalo mooga laakiin meesha lagu heshiiyey meesha lagu heshiiyey mooga meesha laisku dagaalay ogyihiin aniga meeshaas waa baaritaanaan ku sameeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan doorasho ma rabaan runtii maamul goboleedyada qaar waa rabaan doorasho inay qabtaan ani waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada inaysan dadkan usoo leexanina doorashadii ay qabtaan si waddankan baaba-aas qaxootigan barakacan gaajadan dagaaladan soco si wax loogu qabto ummaddan in la badbaadiyaa la rabaa aniga heshiisay ku yihiin in extension badan la sameeyo maalin maalinta kasii dambeyso maalin dhaweed wuxuu dhahay waxaan ku qabanayaa guddigii doorashada waxay dhaheen doorashada ugu horeysa waxaan ku qabanaynaa koonfur galbeed maamul koonfur galbeed mas-uuliyiinteedu waa diyaar garoobeed ra-iisul wasaareya hadla wuxuu yidhi waxaan ku hormaraynaa gobollada somaliland ayaan qabanaynaa gobolka banaadir aa lagu qabanaa doorashadii ugu horreysay xildhibaanada waxa waaye gobollada waqooyiyaan qabanaynaa guddoonkii doorashada iyo ra-iisul wasaarihiiba kala af waay markaan waa kutalagal loogu talagalay waay qaar waxay leeyihiin maamul goboleedyada qaarkood jubbaland wuxuu rabaa hal meel in lagu qabto qorshahan wuxuu ahaa in laba meel lagu qabto hirshabeelle saasoo kale galmudug dagaalaaba ka socda koonfur galbeed waa maamulka keliya hadda u taagan waa inuu qabto asagoo qaban rabaa hadda waxaa la dhahay waxaa laga hormarsiinaa somaliland somaliland dadka kasoo jeeda oo la rabo in xildhibaanada loo qabtana barnaamijkooda faanoola fara kama qabno waay
وقوض مقشي وحواي دتك شعبك يحل وحواي برنامج وحد جرؤه هالشيزة كنتي وقتلقل له وقتلقل له ماشان واحد دور الشركة صار صعده ما أركين لكن وحن أسوأ جيدنا شن تمام القبلات إن الدور شدة باللابان أود أقول ليهم باللابي كران وحيل وجه الشيء هالشيز كي أها إن اللي بدي مام القبلات أكو قبطان دور شدة سستحق ولعبه أيجنا قاركم إذا دي من دار دور شدة حلبا نضع قلها أقل كسرة أيها كاكو من كنتني أفرح منود أيها قادت مدرر iyadoona wali dowlad goboleedka galmudug aysan soo dhameystirin xubnaha markaasii ku dhiman oo ah laba xubnood dhanka kale maanta magaalada Kismaayo doorasho lagu qabtay 4 kursi ee xubnaha aqalka sare ee ku dhanaa markaasii ay soo dhameystireen Abdullahi Farax Nuri Riiso wararka telefishinka Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho iyadoo guud ahaan wadanka Kenya maalinimadii shalay laga qaaday bandowgii saarna ayaa wasiirka caafimaadka ee Kenya shir jiraayay oo maanta qabtay waxa uu sheegay in la raaco habraacyada COVID-19 habraacyadaasi iyo wararka uu soo saaray wasiirka caafimaadka waxa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Khadar Mahad ayadoo shacabka Kenyaanka ay soo dhaweeyeen go'aanka shalay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kaga qaaday guud ahaan bandowgii saarna dalkani Kenya ayaa waxa maanta warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya Mutahi Kagwe waxa uuna sii adkayay qodobo dhowr oo lagu xakameynayo cudurka safmareenka ee COVID-19 wasiirka ayaa sheegay in la xiro 19ka habeenimo maqaaxiyaha laga cuneeyo sidoo kale baararka lagu caweeyo waxa uuna ugu baaqay ganacsatada inay qaataan awaamirta wasaaradda caafimaadka kiiskii ugu horeeyay caabuqa COVID-19 ayaa lagu arkay dalka Kenya 13kii bishii Maarso sanadkii ilaaday 2020 waxana bandowgan lagu soo rogay 72kii bishii Maarso isla sanadkaasi Maxamed Qadar Mahad Somali Cable Nairobi qodobkaasi ayaana daawaday lagu dambeeyay ruuxi dalka iyo dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawaneysiin telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi waxaan idin warramayaa aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyashii kala qayb galay tabinta warka dhamaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.